ninkii ugu weynaa khawaarijta gobolkan joogta oo haddaba la sheegay gurigii uu deganaa inuu daris nala yahay oo ninka labaad weeye ninka labaad buu ahaa weliba hadda gobolka mudugna asagaa wakiilka ahaa oo kii ka sarreeyay suu noo sheegay deegaamadan galgaduud buu jira marka isagaa number one ahaa hadda ma isbuucii lasoo dhaafay ninkaas maantay waa isu soo dhiibay xiriir buu la soo sameeyey ciidamadii meesha joogay iyo maamulkii iyo annagaba waa ku soo dhaweynay meeshii runtii dee waxa uu sheegay haddii publicly hadda u sheegi mayno saraakiishaan u sheegayna waa meeshaan dadba ma joogaba niman naflacaari ah oo aada u tabar daran oo runtii ay ka taallo oo aada u jeedid ninkaas hadda wax soo jiida ma jirto isagaa go'aansaday oo taliyahoodii cararaya ayaan joognaa brobagaanka brobagandada kooxo maaragtay dee shabaabka la shaqeeya oo dal iyo dibadba jooga brobagandada ay wadaanna inay been tahay maanta isagaa bruuf gareeya runtii inay been tahay waxa ay sheegayaan iyo beenta ay daldalayaan jihaad dagaalkuna waxaa la yihaha karwa farwa karwa far waxaa la yidhaahdaa waa lasoo rogaal celiyaa dagaal waa la galaa waa lagu guulaystaa waa lagu jabaa karwa far ayaa la yidhaha marna adaa socda marna adaa lagugu socda way dhacdaayo ciidamada deed kulliyaadkay kusoo barteen way leedahay dagaalku waa leeyahay laakiin marka munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo waa aragteen idaa jaaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulu llah wallaahu yaclamu innaka la rasuulu wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun markay munaafiqiintu ku yimaadaan waxay ku leeyihiin rasuulka ilaahay baa tahay ilaahayna waa ogyahanaa rasuulka ilaahay tahay laakiin marka aada tagtid ilaahay wuxuu ka marqa wallaahu yashhadu ilaahay wuxuu ka marqaati kacaya innahum lakaadibuun nimankaasi inay yihiin beenaalayaal marka kuwa marna iska dhigaya ciidamada inay la jiraan marna iska dhigaya qiraya guulaha qiraya marna qiraya in maaragtay ciidankeenu geesiyaal yihiin ayaa si aada u rumaysatid sidaas hadda nabiga la leeyahay munaafiqiinta laga sheegayo kale ayay kaasoo dabuureegayaan ayagiyo warkii ciidamada warka duwan faafinayaad arkaysaa way beena waa siwaa buuxaan xilligai nabiga joogeen masaajidka joogeen asxaabta cabsiin jireen way joogeen asxaabta gudaha masaajidkay ku tukan jireen oo munaafiqiin bay ahaan jireen waa marka asxaabtay u ekaayeen midabkooday lahaayeen kuwaasi waa nagu jiraan marun u malayn maayo dadkii dhiiggooda iyo dheecaankooda huray inay kuwaas rumaysanayaan marka waa iswaraysanaynaa reexar dheere aniga 19 baan usoo qaxnay halkan reerkeenii annagoo dhan dagaaladii xamar markay ka socdeen 19 bay ahayd halkan baan waxaan joognay bil iyo xoogaa baan u malaynayaa laakiin reerkii hooyaday waa uga tegay iyo walaalahay marka magaalo runtii aada u qabow dhagaa markii usha saa lagu yidhahda dhagax waxaan ku xasuustaa inuu dhagaxu danab bixinayay ilaa gaan iyo baddana waa tegi jirna waa kusoo dabaalan jirna 20 kilometer magaalo marka runtii xasilan guriga waxaan ku xasuustaa guryuhu guryo yaryar bay ahaayeen barxad kastana digirtaa lagu beeran jiray intaan ku xasuusto nin aa ilmaadeernahay waa qaaliga qaaldiga dhan oo halkan garsooruhu ahaa allah u naxariiso uu dhintay halkan uuna ku dhashay jenaraalkii calibaashi uu dhalay isagana allah u naxariisto tadiyaha abaanduulaha ciidanka ahaa halkaanu isna ku dhashay marka runtii magaalo markii labaad aan imid ayay tahay waagaasna colaad baan u imid haddana waxaan u soconnaa inaan khawaarij laga xoreeyo inta deegaamada ku hareereysan ciidankeenna mar labaad waa mahadsan yihiin farriimo madaxweynaha ayaan ka sidno iyo dowladda guud ahaanba ra-iisul wasaarahana waa jidaan koley saraakiishaa si gaara iskaga le farriimahaas marka waan se joogaynaa meel uma kala soconno waxa weeye wixii jira waa iska wareysanaynaa waxaan rabnaa in difaacyadeenna aan adkaysanno yacni abaalkii iyo guushiina aysan si fudud nooga bixin runtii aada iyo aada baa u mahadsantihiin waxaana sharaf iyo karaama in ciidankani goobtoodii aysan zaczaco yar xitaa ku dhicin oo ay ku sugan yihiin taasi waxa weeye waa tilmaan gaara oo ciidanka meeshaan ku sugan ay leeyihiin ayadan ognahay dee khatartu inaysan khatarihu inay jiraan meel kastaba si u jiraan haddana ciidankani inuu adkaystay dulqaatay welina ku adag yahay shaqaan u nimid shaqada ahna lagu shaqeeyo intaan joogno aada iyo aad baa u mahadsantihiin.